باب المندب ومر أن أبو يرأوك على قيبية بدوين تاينديا يبطعس وحل بضع دناعك ضلالك جبوتي يمن يرثريا هل كحيبها الصومالي لان يقع سوماليا مثل الصومالي كابي كوهيان ومركب كبان حيبهو ذو الصومرين uusan gaari karin marinkan weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duulyaa lahayn ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay baabal mandab oo ay fuliyeen ciidamada xootiyiinta ee fadhigoodu yahay dalka yeman ayaa sababay in xulafada uu hogaamiyo maraykanka ay weeraro militari ku qaadaan goobaha ay maamulaan xootiyiinta yeman taas oo sababtay korukaca magaca goobtan kana dhigtay meel ay saxaafada caalamku si aad ah u qaada dhigaysob badda cas iyo kanaalka suways dhammaantood waxaay door muhiima ka cayaaraan isu socodka ganacsi ee maraakiibta adduunka una dhexeeya aasiya iyo yurub hay-adda caalamiga ah ee badaha ayaa ku qiyaastay in ilaa afar meeloodoo meel ama rubuc kamida maraakiibta dunidu ay maraan marinkan yar ee baabul mandab taasoo macnaheedu yahay in dhowr bilyan oo tan oo xamul ah ay sanad kasta maraan halkan halka qiyaastii afar dhibic shan milyan oo foosto oo saliid ah maalin kasta ay ka gudbaan marinkan duuduub ahaanna labaatan boqolkiiba ganacsiga adduunka ayaa mara marinkan aadka u yar ee ay hadalhayntiisu badan tahay maalmahan dalalka ku loolamaya marinkan ayaa ah kuwa badan oo xitaa qaarkood aanay juqraafi ahaan ka agdhaweyn marinkan dalka jabuuti waxaa saldhigyo ciidan ku leh dalal kala duwan oo ka mid ah kuwa ugu quwadaha waaweyn adduunka sida maraykanka faransiiska shiinaha iyo kuwo kale inkasta oo sharxaada rasmiga ah ee dowladahan ay ku sheegaan sababta ay saldhigyada u furteen inay tahay la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada iyo budcadbadeeda haddana waxaa iska cad in dalkasta ay laashanayo danihiisa ganacsi ee mara marinkan yar dadyowga soomaalida ee kala degaan jabuuti somalilan iyo soomaaliya ayaa ka samayn karay lacag aada u adag marinkan maadaama ay ku yaalaan marinka iyo ilinka koonfureed ee laga galo baddacaas sida ay roters qortay dalka masar oo maamulo kanaalka sways oo dhaca waqooyiga badda cas waxaa sanadkii kasoo gala lacag dhan sagaal dhibic afar bilyan oo dollar sidaas oo kale soomaaliduna waxa ay maamuli kartay marinkan baabul mandab oo ay ka samayn kartay lacag aada u badan ugu dambeyntii waxaa si weyn isu baddeshay siyaasada gobolka geeska afrika oo ay ku jirto badda cas taasoo aan la saadaalin karin mustaqbalka gobolkan oo quwadaha adduunku isku hor fadhiyaanct waafi ap wblikathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efic balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta